أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك فيدنما أعلن سيدة ميديا وفيدنما خميسة خضب حساسية اينا سو سعدو فضلاً نلاتشوك طوغ حساسية عيدة مدى هرماعد او دقال عروسكو قاداي تاليسكا سلديقة بلد وينة اسلامر كاسين الدلي تاليهي سلديقة دقمدة بلد وينة geesta kale xilliban mahad salaad oo markale dib loo doortay iyo guul weyn oo gaaray Cali Jeeb ku jiray oo halkaas ku qoostay aan ku horeeyay wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka baladweyne uu ka dhacay dagaal u dhaxay ciidamada booliska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad ee lageeyay dhawaan halkaasi iska horimaadkan ayaa ka qarxay gudaha saldhigga baladweyne waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka ciidamada harmacad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliska baladweyne laba xidigle maxamed xuseen maxamuud oo ku sugnaa saldhigga xilliga ay dhacayeen israsaasaynta iyo dagaalka xoogan ee halkaasi ka dhacay sida ay ogaatay warbaahinta dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfahamwaa uu soo kala dhex galay labada ciidan kaas oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga xaaladda ayaa aad u kacsaneed saacadihii lasoo dhaafay waxaana magaalada laga dareemayaa dhadhaqaaq xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyaha booliiska baladweyne dhacdadani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah waxaana jirtay in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay horay uga soo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad ee hadda dilka ka geystay magaaladaasi kuwaasi oo doorashada darteed loo geeyay halkaasi si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli haatan baladweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabe Xuseen oo heshiis la gaaray reer baladweyne kadib kulamo isdaba joog ah oo halkaasi ka dhacayay si kastaba ha ahaatee ciidamadii halkaasi la geeyey ee ay ka dambeeyeen dhowhane farmaajii Fahad Yaasin xasuuq xooggan ayay ka bilaabeen magaalada baladweyne dhinaca kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mahad Maxamed Salaad ayaa ku soo baxay kursiga 147 kadib markii ay u tanaasushay Musharax Shamso Cabdullaahi Maxamed oo malxiis ahayd guddiga siid ee galmudug ayaa shaaciyey in Mahad Salaad loo qaaday gacantaag uu helay dhammaan codadka ergada oo ah 101 sidaasna uu ugu biiray baarlamaanka 11aad waxaa ka tanaasulay tartanka doorashada Shamso Cabdullaahi Maxamed waxaa ergadu hab gacantaag ahay u codeeyeen Musharax Mahad Maxamed Salaad waxaana gebi ahaanba u codeeyey intii oday ee halkaasi fadhiisay sidaas daraaddeed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga 147 Mahad Maxamed Salaad oo helay 101 cod ayuu yiri guddiga siid guusha Mahad Salaad ayaa ahayd mid la filayay maadaama kursigaani isaga si gaar ah loogu xiray kadib musharaxiintii la tartami lahaa oo loo diiday tartanka doorashada xubnaha sida weyn ula loolamayay waxaa ka mid ahay Cali Yara Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir kaasi oo xalay soo saaray qoraal uu hambalyo hordhacahi ugu diray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo saaka la doortay xildhibaanka dib loo doortay ee Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ahi ee ku jira baarlamaanka kana soo horjeeda dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Maxamed Xuseen Abuukar ayaa sidoo kale ku guuleystay kursiga Hob Eberkontonation isaga oo helay 100 cod oo gacantaag ahi dhinaca kale magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka kuwaas oo baarlamaanka ka soo galaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa kale ah Hob Eber 62 Hob 251 Hob 195 Hob 187 Hob Eber 57 iyo Hob 195 xubnahan kuraasta ku soo baxay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Faqi oo ku guuleystay kursiga Hob 187 kadib markii uu helay codad gaaraya 80 cod halka musharaxi la tartamayay Nuur Cumar Aadan oo isna helay 16 cod wararka ayaa sheegaya in Faqi loo wado guddoomiyaha baarlamaanka wuxuuna taageero xooggan ka helayaa fila Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen dhinaca kale howlgalka midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa si kulul u cambaareysay weeraro xiriir ah oo Al-Shabaab habeenna ka hor ka fuliyeen magaalada Muqdisho weerarada ayaa lala beegsaday saldhigyada degmada Kaxda iyo hoyga guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hilwaa iyo xaafado dad shacab ahay degan yihiin waxaa ku dhintay askar iyo tiro kale dad rayid ahi oo aad u fara badan ayaa la sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab uu muujinayo
sida ay uga xun yihiin nabadda iyo hormarka ka jirta Soomaaliya xilli lagu jiro waqti abaaro oo aad u culus. Midowga Afrika ayaa waxa ka go'an in uu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri ergaga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga midowga Afrika ee Soomaaliya Fiona Lorton. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shir degdeg ah u qabtay laamaha amniga kadib markii weerar xoogan ay 4 qabla kaga soo qaadeen ururka Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulan degdeg ah isugu yeeray hay'adaha amniga dalka kadib falkii argagixisada habeen hore ay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeedna ay u maleeyeen in magaalada Muqdisho gabi ahaanba ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa shir guddoomiyay kulankaasi oo ahaa mid degdeg ah, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xilli ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Kulanka uu Roble isugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa ka soo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada amniga, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha kumeelgaarka ah ee NISA iyo taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ugu dambeyntii faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga caasimadda. Kulanka Roble iyo saraakiisha ciidamada ayaa imaanaya saacado un kadib markii ay qaraxyo iyo dagaalo toos ahi habeen hore saqdii dhexe ka dhaceen qaybo ka mid ahi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Weerarka koowaad oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga degmada Kaxda, waxaana gudaha u galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday halkaasi. Waxay sidoo kale dab qabadsiiyeen qaybo ka mid ahi saldhigga degmadaasi, kadibna waxaa la sheegay inay dagaalyahanadaasi ay hore u sii qaateen laba gaari oo nooca dagaalka ahi. Weerarka labaad ayaa isna ku bilowday qarax oo xigay dagaal toos ahi, waxaana lagu qaaday xaafadda Daara Salaam, waxaana la sheegay in qaraxaasi lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Hiliwa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare, dhimashay, dhaawac balleh. Sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala calaamada ilaa ceelasha biyaha halkaasi, oo rasaas xooggan laga maqlayay kadib markii ay difaac adag kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba, weeraradani ayaa si xooggan looga dareemay ahaan caasimada oo dhan xilli magaalada ay ka socoto doorashada kuraasta golaha federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ay u xirtay mashruucii burcadbadeedda ee badweynta Hindiya, kaasi oo socday in ka badan 10 sano. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaramada midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedda ee tirsigiisu yahay 2682020 laga bilaabo 3 bisha Maarso 2020. Go'aankani ayaa yimid iyada oo xeebaha Soomaaliya ay hadda noqdeen nabad, isla markaasina aysan jirin warbixin sax ah oo caddaynaysa in ay halis dhanka nabadgelyada ahi ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowladaha shisheeye ay shaqo ka dhigteen. Hase yeeshee 15 Febraayo 2020 ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay in gebi ahaanba la xiro mashruuca sumcad xumada xambaarsanaa ee muddada dheer socday. Danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Abuukaate Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka sheegay in guud ahaan la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeedda. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska qaramada midoobay, gaar ahaan hay'adda IOM. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada Galmudug oo ay abaar xooggan ka jirto. Booqashada wafdiga IOM ayaa salka ku haysa mashruuc ay ka fulinayaan Galmudug, waxaana mashruucani uu yahay mid wax ka qabanaya arrimaha deegaanka iyo biyo la'aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa soo dhaweeyey mashruucani, waxaana qaramada midoobay uu ku booriyay laba jibaarista mashaariicda noocan oo kale ah, kuwaasi oo wax looga qabanayo abaarta lixaadka leh ee ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.